halkani waa deegaanka Tuur Cabdulle Faarax ee gobolka Sanaa waa deegaan marka laga yimaado dhismihiisa deegaan ahaan ee lagu dhaqan yahay ah dhul daaqsime ay daaqaan xoolaha waxa deegaankaasi farabaan ku haya deegaameen cusub oo yagleela kaasi oo waqtigani baaba ku keeni kara deegaankii hore u jiray ee Tuurka meel aan ka badnayn 2 kilometir oo dhanka galbeed tuulada Tuurarka kaga beegan waxa ka socota halis deegaan oo ay ka mid tahay qodista baraago biyood oo jeexi xooluhu daaqsinka ka dhigan jireen ka socda iyo sidoo kale dhismayaasha sandaqada iyo cariishyo cuqaasha iyo odayaasha deegaankaasi Tuur Cabdulle waxay cararka ku dhufteen Star TV-na u sheegeen in gaashaan la sare Maxamed Digaale Siic isagu deegaameyntan iyo baaba aad deegaanka Tuurka u wado waxayna sida fiinta uga qayliyeen arrintan ay ku eedeynayaan taliye Maxamed Digaale Siic waa sida ay hadalka u dhigeen baaq ayay u direen jananka ciidanka asluubta wasaaradda deegaanka iyo madaxweynaha cusub ee la soo dootay sidoo kale waxay ku eedeeyeen maamulka degmada Garadag maayirka deegaankaasi Garadag Faarax Aadan Ciise barasaabka gobolka Sanaa iyo mas'uuliyiin kale inay yihiin adeegayaasha taliyaha qaybta asluubta waana kuwan iyaga oo arrimahan iyo arrimo kale oo cabashadooda la xidhiidha ka hadlaya anigoo ah gudoomiye ku xigeenka Maxamed Saciid Maxamed Cali Tuur Cabdulle gobol Sanaa waxaan noolaanahay anigoo ah deegaanka ku hadlaya afka deegaanka in Maxamed Digaale oo ah oo taliya qaybta asluubta gobol Sanaa deegaan cusub uu naga dul bilaabay intii ololaha in loo jirta kotosinti 1 kilometir barki halka uu ka bilaabay waxaan aanu halkii biyaha magaalada iyo barkadu ahaayeen ayuu ka qodayaa ka dhisayaa ka sameynay oo deegaameyn lagu bilaabay aan waxba naga weydiin sharci daraa oo aan wax sharci ah uu anaga iyo cid kale toona aan noo soo marin nin la yiraahdo Maxamed Digaale oo ku magac dheer Haaraanda oo ah taliya qaybta asluubta ee gobolka Sanaa inkaasoo xilka hayay muddo 7 Soomaali jirtay Soomaaliland jirtay ayaa hadda wuxuu keenay amar ku taagalayn iyo inuu dadka u cagajugleeyo oo uu yiraahdo deegaamaan sameynaya sharci daraa wuxuu magaalada agteedii meel ka in ka yar 1 kilometir u jirta ka bilaabay magaalo qodaal baraage iyo dhismo sandaqado iyo adigu qaab tuulo oo sharci daraa mana jirto sharciga Soomaaliland deegaan intaas dhulka xoola daaqsimeenka sharciga Soomaaliland waa ku meel ka dhac oo waa khalad shirkii beesh beleenta ciida Yunis iyo Ibraahim Yunis ka qabsooday dooxada dagaar xeerarkii iyo qawaaniintii laga soo saaray ayuu xadgudub ku yahay kaasoo tilmaamayay in aan wax deegaameyna laga samayn karin dhulka uu maro laamiga cusub ee la dubo deegaamadii hore uga samaysnaa nin baa yidhi islaantii indhalaanna kuubi haa dad cunnimana waa ku darsata jananka ciidanka asluubta waxaan ku wargelinaynaa Maxamed Digaale Haaraandaa inuu dhaafay shuruucdii ciidannimo inuu wado deegaannimo qabiilaysan inuu isticmaalayo gaadiidkii ciidanka awooddii sarkaalnimo ee ciidanka hantidii ciidanka xataa la sheegayo inuu maxaabiista garada ku xidhan uu isticmaalo inay baraaga u qoda waqti habeenimaa haddii ay taasi dhici weydo waxaa dhici doonta inay nabadgelyo wax u dhinto dadka shacabka ahi ay faraha isula tagaan inay arrintaasi nabadgelyo xumo darro keento taasna isaga ayaa mas-uuliyaddeeda qaadi doona haddii dhibka intaa la yahay arrintaasi geysato mas-uuliyaddeeda waxaa qaadi doona isaga waxaanay ceeb ku tahay ciidanka asluub maayarkii ayuu xataa waxa weeyaan aanu gaadhsiinay degmada garabe wuxuu ku wuxuu nagu yidhi haddii Haaraanda hawsha wato aanu shaqo kumay Haaraanda wuxuu noqday markaa nin goolka Sanaag isagu haysta oo maayarka oo barasaabka oo jananka waxaanu markaa digniin cad u direyna haddii aanay naga qaban dowladda xukuumadda cusub waxaan ku wargelinaynaa ragga saraakiisha ee 25 sannadood inka badan fadhiyay caagaha guranay ee maanta deegaameynta iyo waxa weeyaan ka wada khalkhalgelinta Somaliland iyo bulshada iskaroogu waxa u sahlay xilka abaarinta badan ku raageen ee ay bilaqaysteen baa u sahlay dagaaladii Sanaa ka dhacay sanadkan jidda xeelafweyn iyo dara weyne waxay ku saabsanaayeen ee garaartay nafaha badan dheer iyo 20-ka qofa ee Somaliland ay inta badan waxa weeyaan juudiga ay gelisay waxa ay ka kaceen dhulkaas la xumaynayo ee daaqsan xoolaadka ayo lamida kanu hadda Haaraanda gacanta ku hayo deegaameynta ka socota Tuurka agtiisa ee uu ku qodanaya Haaraanda qaniinka la yiraahdo dowladda iyo shicibka waxaan gaarsiinayaa in wax laga qabto dii waxba laga qaban waayo wixii ka yimaad cidii mas-uuliyadeeda qaban doonta waa Haaraanda hawshani hawl sii socotay maaha waxaa la bilaabay 2020-kii cashe ololuhu intii socday 14-kii xukuumadda iminka Muuse Biixi intii madaxweynaha noqday natiijada la yeeriyey waxaa loogu talagalay intii dowladdii Axmed Siinayna hawshiisu dhamaatay Tamuus soo dhisayana aanay soo gaarin hawsha la dhameeyo waxaa wada mas-uuliyiinta siyaasiyiinta baa ku jirta Maxamuud Cabdi Barre Star TV